tartankan baaskiilada oo ahaa mid lagu tartansiinayo xubno ka tirsan ururka naafada isla markaasina ka kala socda shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa soo qaban qaabiyay wasaaradda dhalinyarada sportsiga Jubbaland iyo sidoo kale maamulka degmada Kismaayo. Markii uu soo idlaaday tartanka loo qabtay naafada ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ururka naafada Shukri Saciid Axmed iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajale waxa ayna sheegeen tartanka curyaami naafada oo sanad walba aanu qabanno ay ka soo qayb galaan mas-uuliyiinta gudoomiyaha iyo ii sheegay mas-uuliyiinta kale Cabdisamed iyo Bisra iyo wasaaradda haweenka. In arrintaasoo arrin farxad leh ah naafadii oo sanad walba loo qabanayo in hawl weyn oo fiican oo tartan ah wax badan baan soo qabanay dhagoolayaasha indhoolayaashan ka soo qabanay waxaanu soo qabanay in tartan ah dhagoolayaasha ah indhoolayaasha in dadka aragala baan leeyahay iyo baaskiilada tartankan ujeedadiisu waxa waaye in lagu dhiirigeliyo dadka naafada ah inay wax samayn karaan. Ujeedada ugu weyn waxa waaye maaha inaanu lacag siinayno ay ku noolaa ka dhargaan iyo magaciisa maaha, laakiin waa dhiirigelin inuu qofku wax walba samayn karo, qof kasta inuu wax samayn karo. Aad baan ugu mahadcelinaynaa runtii intii qabanqaabisay iyo intii ka soo qayb gashay iyo nimanka naafada oo buskuleetiyada ku tartamay oo saaka niyadoodu runtii aan isleenahay inay aad u niyad fiican yihiin. Sanad walba waa qabanaynaa haddii Ilaahay gaarsiiyo ciddii un markaa mas-uuliyadda haysaa qaban doonta. Aniga sanadkii labaad bay ii tahay oo ka qayb galo, waana ku faraxsanahay runtii, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka nimankan gawaarida ee mas-uuliyadda isaga ku tartamaya waa arkaysaan, maaha kuwa qurux badan, maaha kuwa tartanka loogu talagalay, laakiin waxaan idin tusaynaa duruufta haysata. Waxaan rabnaa inaad wax ka bedeshaan oo dadka la caawiyo oo dadka kale aad wax u tartaan. Annaga tartankan waxaan u qabanaynaa inaanu indhaha dad adduunka tusno dhibaatada meesha taalla. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Xuseen Cismaan oo ahaa tartamihii ku guuleystay tartanka isla markaasina halkaas lagu guddoonsiiyey abaalmarin. Anigu Cabdulaahi Xuseen Cismaan ah, caafad shaqaalaha kaalinta koowaad oo galay tartankana waa ku maasan yihiin dhalinyarada noo qabteen ah. Aad ayaan soo dhaweynaa 100% waana ku maasan yihiin. Maxamed Geela Xasan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Kismaayo.